waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan. Waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegana wuxuu ku saabsan yahay sida faytarka ku aragtaan isagoo doonaya inay isa khiyaameeya oo waxaa laga hadlayaa jamcadda garaxan libaax iyo wax waxaan la ognahay xabar awal xabar jeclo iyo garxa jisba inay jamcada haystaan marka inaan ilaahay been u sheegay oo hubu gaara leeyihiin oo habar awal weliba laba qaybood tahay mid sacad muuse iyo mid ciise muuse ay leeyihiin oo aynu isognayaalka joogaan laanu ognahay yaal markaa loo ballaafaya yaa loo ballaafaynaa maarab iyo ayuub ya maarab iyo ayuub baa loo ballaafaya dee yaa beenta loo sheegaya waynu isognahay waqtiga la sameeyey sida loo sameeyey cidda loo samaystay waynu ognahay waayahay marka waxaan leeyahay waxba yaynaan korano ku habsaamin waxan ama wax badda iska dhig ama hays reer waliba intii saa goosto waxaad ku socoto waanu aragna waxaad ku socoto waa la arkaa taasi waa qodob midda kale waxaan leeyahay reer walowba inaynu is eersanno maaha oo habar awal habar jeclo eersato habar jeclo habar awal eersato garxaj habar awal eersado arab habar awal eersado reer walowba adigu is eerso cid kuu timi wallaahi ma jirto iminka waxaa la xidha ninkii ahaa guddoomiyaha xiriirinta golaha wadani ayna cumar dool ee yurub iyo noord america hadda waa xiriiriye ayaa airborka hargeysa lagu xidhay waa xaafad ciidan gale waa xaafad garxajis waa xaafad ciidan gale yaa xidhaya dee ciidan gale yaa kale u yimi miyaanu been baynu ilaahay u sheegna ma waxaad leedihiin nin habar awala inta soo hineeshiye hineesh hanaash hunuush ayuu ka qaatay halkaa yaynaan ilaahayna been u sheegin bini aadmigana been u sheegin reer walowba adigu is eerso tusaalayaal badan baan siinaya ninkan jarankee doolaal solomadow waa garanaysaan markii la xidhay taani isku kaceen ee la yidhi caanaba xamar buu la xidhiiray sheekooyinka loo sameynayay lix nin ayaa la yidhi markii maxkamadda la keenayay shan habar awala iyo mid habar jecla codkii baa la shida shantii habar awalba waxay idhahdeen ninkani doolaal maaha kii habar jeclo ayaa laba boqol oo dowlad la soo siiyo yidhi anigaa ogo waa nin axmed faaraxo waa nin maxamed axmedaho waa nin reer reegaaho waa jebiyo farafdii ayaa ku furay uu yidhi anigaa qaa codkana garanayo waa kii doolaal marka maxaynu soo dadka kale aynu u harfaynaa nimayo imise tusaale iga haysa mustafa imise tusaale ayaan wax idinku sheegay anigaygan idin la hadlaya airborg mer reer hargeysaana waa maya weyn maya dad hargeysa xitay meyi haddaan ka dego ii iman maayaan habar awal iyo cid kale mid habar jeclaa dhuuni qaata abaa iga qaaday halka imisaan wax idin sheeg cid ii imanaysaa wallaahi ma jirto waa booran waxaan ii imanaya waxaan ii imanayaa waa booran cid kale ii iman mayso marka yaynaan been ilaahayna u sheegin dadkan iyo aaladana aynan u sheegin reer walowba adigu iseerso garxajiso adigu iseerso habar jeclay adigu iseerso habar awalay adigu iseerso araba u iseerso yaynaan been isu sheegin waayahay waxaynu ogeyn bal hadda ilmaada hayaalo eega waxaynu ogeyn in reer gabiile ay yidhahdeen gobol ha nala siiyo waati meel walba lagaga kacay xoolahoodii noolaa ee burco afar iyo afartan ba u fooday wax ka hadlaya miyaad aragteed wax ka hadlaya miyaad aragteed muxuu uga hadli eeg waa kii ku haystay gabiile inaan gobol laga dhigina afar iyo afartan ba u fooday burco xoolaheedii noolaa in lagu celiyo wax ka hadlaya miyaad aragteed oo habar awal ku haysta waa maya wey marka maxaynu habar awal waynu dabagelayna markaad adigu isbaabiinayso waayahay aan tusaale kale idin soo qaado garxajis yaa baabiinaya ma garxajis baa garxajis baabiinaya mise habar awalba garxajis baabiinaysa
ma habar jecelo ma habar walba baabiinaysa mise habar jecelo iyada habar jecla baabiinaysa war ilaahay ha laga yaabinayo waxaan waa cidlaanu fadhiisan mase war salaadari xaggay ka xidhmilada waanu eegnay bal eega waayihe agraxisu gal garxisu aan dalaqo idhaahdo yaala taliyaha madax koran ee hoos fadhiya cawin dilaalkii siyaasadda cali calow maxaan ku idhahdaa ina sulo dabagale qurandhaqe basaldhaqe baastar kelib waxaasoo dhameyaan adiga ahay bal habar jecla kumeeyi yuhuud mujrim ina xinif xinif cali hambo ina gusulb ina gaafaadhi bal istu kala gurta dee maxaynu habar awal aad ugu taagan tihiin adigoo baastar ilmo baastara bal adigiyo ilmo baastara oo baastar kula dhashay oo baastar ku baabiinayo oo cali calo madaxtooyada ku fadhiyo oo cawil madaxtooyada ku fadhiyo habar walba ma ogola dee doorasho oo war handi kaa baatae isdaadu habar awal waxay doonaysana way garanaysa waxay diidaysana way garanaysa markaad adigu ishaysato tusaalaan idiin soo qaaday doolaal yaa makhraatiga ku furay wallahi shantii habar hoolcanta waryaada waryaada ninkani maaha doolaal codkana noo saarisa jebiyo fara fidiye oo habar jecla oo maxamed abakora oo nuux maxamed oo axmed faarax oo maxamed axmed oo reega ayaa ku furay hay ma taani ba u yimi baas mise habar jecla habar jecla u timi hataad beesha waana kii sheegay isagu wallaahi waa helaysana alintaada gasha uu yidhi nimanka habar awo sharaf iyo karaaba iga mudan yihi laakiin sakaas waa kii dee halkaa ka wareeqayay waaye ina cumar dool baynu hadaba u gelayna yaa xidhay ina cumar dool yaa airboardka ka kaxaystay kiiraa kaatunka gashaday waanigii tuutaa gashaday buu halkan kaleeyay iyadoo karaamo iyo sharaf quruun dhan taytalkeedu halkaa ku sito ayay uniform loo geliyay ya gawdhe imikul kuleeye waaniga uniformka gashadayo sheekadu sidaa may ahayne waa sidaa iyo sidaa ya ciidagalaa ciidagale sidaa loo samaynaya waaba tani sugaan idiin saare ciidagale ayaa ciidagale loo dhegadaynaya buu kuleey balaan eegno in maanta haddana qarankii tuuta aan u xidhanaynay ay noqdeen in annagii nalaga hor imaado maanta dhalinyarada halkaa isku jirta ee halkaa joogta iyo in kaloo ka badanba ee waxay diyaar ay u yihiin in ay naftooda ay dalkooda ay u dhintaan laakiin meesha madaxweyne waxaan ku leeyahay 24 saacadood gudahood haddii ninkaagu sii dan waayo waxaad ogeydeen guddoomiyaha guud ee garxajis cadab gudud inuu daba dhaqe ka qaatay gurigiis cadalkiisa yaa u yimi yaa u yimi dee garxajis iyo habar jecle iyo carab iyo awal waxaan leeyahay reer walooba intaad ilaahay ka yaabto adaa isku maqane bal isweydii cidda kugu maqan yaa igu maqan aniga cid kaloo igu maqan orda soo sheeg 3 times baa laisyii habar jecle ku dilay meeshan yaa ii yimi ma habar walba ay timi habar awal tol baanu weligay ima nacnacleel may soo doonan meelahaasay ka gongsaan mooye annaa aakhiraanu dira waxay wadaan laakiinse yaa laysu isticmaalaya de inaan ilaahay beenu sheeginimayo waynu daalay beenta waynu waynadka beentan aad ka soo ilbaxdaan been baa masaarifsanaysaan maya oo waa caynkan waxaan kaloo arkay qaar yidhi ssb baanu nahayo 3 dibi dibigu ka sheekaynaya waayo bal wax bal caqli maanta lalaqay dad arkaysa lagaga dhigay annagana dad jabuuti baa nalagu wadaa hadhowna aber yunis ba dadka soomaaliya lagaga dhigaya war handicap baa tihiin handicap yaa ku geeyey meesha
ya kuyim bal waad noogu sheekeynaysa ya kuyim ya gurigaaga kuyir qoriga isla tagtag ya kuyir dagaalka gal bal noo sheeg miyaan habar jeclaahay ya kuyimi ya ku ololeynaya ya noloshaada ku ciyaaraya bal waxaan isugu sheekeynaynaa maxamed ii sheega ambad baatiin ambad nin walow reer walowba ambad baa toada isku maqan ninka ku baabiinayana waad garanaysaa waa hebel ilaa intaa hebel iska qabanaysaan ayaa ilaa hebel intaa iska qabanaysaan sidaasay baashu idinku soconaysa reerkiina waad ogtihiin in reerkiina laysu isticmaalayo oo loo isticmaalayo dayanu loo isticmaalaya in axna fuuxu ku sheekeynaya waa adiga arkay waxaan kaloo idin hayaa ninkii cabdilqaadir shibdo oo ka sheekeeyey maalintii horena aan idin saaray maantana waan idinku soo celinaya bal koranka ee la leeyahay wadani baa jabiyey ciidanka siduu ciidanku u jabay ee u hoogwe iyo halaaga ku dhacay dadka uma sheegay maalintii noo yeelo maxaanu ka yeelaa dhuubaan siyaaso waxaan ku ri laba sarkaal bay nahay qabna warqad soo qaado si nooga adkaanaan nimankaanas anahayga waxaa kama adkaan karo hadalkaasa nooga badheeray qabna warqad qaado balse nooga adkaanayna manahaygu ahaa waa dagaal isru noqonaya isra lama kala adkaado reer weli isdhiibay taariikhda soomaalida laguma hayo haduu dagaalku sii socdana dee cidil way soo geli doonto cid xaaraan ka noqonaysa ma jirto puntland baad sheegaysa maalinta waxaan ku yihi waar calool sushaal baan ku iman doonaa hadday la akaysaan waxay soo kireysan karaan ninkii tamarta yari inagu badda waatan dowladda etoobiya nasu nabcayn u galay marama oran karo maxay ciddaas ka soo doonta meesha waa khalad in laydhaha puntland baa soo gashay puntland maxay soo geli weyn puntland iyo si aad marintay isu jiraa waan isku dhimanaynaaqanaadkaan maynu intaan khasaaruhu badan ya xal aynu gaadhno xalkuna muxuu noqonaya maalinta waxaanu ku nidhi 10 kilomitr goojcade oo madfacna magaalada ka daha dadkiinaa soo noqdee dagaalka lakala taagan yahay ha la wada hadlo idin intaasi amar ku roben maalinta marka maalinta dhuuteen u tagna waxaan kuu waatar maalinta caynka ku ri soo maalintii ka dhalay maraasaan ku ihi dee maanta haddaan ummadda u sheego waxaan ku ihi wiirsi bay noqonaysaa kugu wiirsan mayo qalad unugu wada dhacay khasaaruhu unugu wada dhacay sidee bay nooga baxnay imaka talada kaalay sidee baa ciidanka dib looga dhisaa iyo caqli marka waxa weeye khaladka ciidankana milatarigi looma jebinay innagaa jebinay ummadda sidaa ha ogaato 23-kii dagaal baa dhacay magaalada laysla galay 25-kiina waa tidi xanfaridu maxaa dhacay waxa weeye waa talaxumo ciddii hogaanka haysay ciidamada maamulaysay ayaa dembigaa gashay galxadsimawiimisoomaha korono iseerso ha ersan iseersaadigu basta dhanaaniya adigu seersada waxaasaan idinka hortaaganna maalin walba aanu leenahay waryaalahe yaan reerina reer nacnac la doonan nacnacda hala joojiyo nacnacda waa yahay bal ina cumar dool waa la xira yaa loo diraya dee daba dhaqo garxajis ninkii muxuu ahaa langare heba langare agmari maayo kan kale araariyid ah haystaana waa garxajis kablayska haystaa waa garxajis waxaasaa loo diraya xitaa kii yaraayo sirdoonka reer yuunis uma tegi karo hooyadiina uma tegi karto kiira reer yuunis hooyadii baanu tegi karin bal markaa waxaynu eegaynaa isagoo khudbadaynaya malaa la qaatay kii yaraan marka wax waliba titlekeeda ay ka tagaan sandaladii guud ee meelahaysa soo taagtaagaysa yaa waxaanu arkaynaa cadab gure oo guddoomiyaha guud
يقرح جس وقولي صلاقة قاتي سوقت تكنا يقول لي أنت الله ضاطي يو ضاطي قرح جس مو ضاطي مركا إيل ما ده هيا إتكلا ينوما إيماني إن لك خير ولو بعد كيسو تري ورسولان وآدي آدي آدي وفو سلام يا كل وقت ما يستدي طوان دقيقة سكسو كوبية أدي قيو أهلت ودمان تيبو وجسلامي أدر بسلامي ما توحى لي ما توحى لي انت سفي عروسين يا إلى موها إلى دول الميوها إلى عمر دول بحال معان وقلاك دلمي تلنا تلنا دلمي تلنا دلمي أي عروسين يا أورتا ماريال بانكو تو سياس جيم كسيس وغران تهي ان ودن وكيري ان انيغا ان لنكي عايكما حسب جيجا ماها ومدعا يا ان تاوديا حيث سوماها ان هدي ودني ايو حسي ايو ايو ايربوت كبوتك الهيان dem mel ku iska saarayno ninka waxay ku haystaan waxbu caayo dadku caayo in maxalayada in musu caayo waxa sawa ninka lagu haystaan weeyaan shekelis weeyaan sharabtu yimid waa maxay mekaan been buu yimid mise wuxuu yimid arrimo kale bil xaqiiqa ninka adlan ee siyaasiga ay sheeganaya ee waxa uu yimid nin ay imaadeeyeen oo isaguna wareegayay kiriga shanaas oo baabul aan la yiraahdo oo ay lahaayeen mateyka tii habdeysan iyo muwaatayn kartaa iyo aniga laguma xorayo ayuu horta u yimid nin ay yiraahdo sultaanka guud oo iska wax allaale wuxuu ku hadlaya aadan garanayn oo marna tuuto loo xirayo hadduu qur-aan ku yaqaano maciir baad qabi lahayd hadduu deeq iyo karti iyo cod ku yaqaano maciir baad qabi lahayd hadduu yacni jaabatubaja waxaad moojajabantii iraaye hargeysa joogtii unbaad moodaa waa sultaanka guud ee daaruudka yidhaahdaa kaasuu la soo hadlay markii uu yimid meel baa la fariisiyey waxaa la yidhi saaxiibow halkaa adiga ma dhacayso fariiso xaggii dambe lagala baxay ninka xaggii dambe markii lagala baxay oliinta la soo siiyey isagu meeshii banaanbax baa ka dhacay waxa uu ku leeyahy madaxweyne afaraata saacadood ku soo daa haddana wuxuu leeyahay annagu annagu dhalinyaranuna dalka umaa ayaa dalku inaga uu naga burburaya inagu inaga dhammaanaya oo bal aduu hadaladaas qabsi faysal baaga kasoo baxay isaguna wuxuu yidhi ninkan dadweynaha hargeysa ayaaba laga badbaadinayaayo waxa weeya ninkan wuu caytamaa oo iska daamuusay anigu icaaye adeeg maxaa marka maxaa isku xidhaya waxbaa laga sheego waa la icaay adeeg marka waa in la xira oo liinta soo cata isaguna muxuu yimid in la ficilsamo nin baraha bulshada ku jiraan oo ilaaliyo kiu yidhaahdo look hargeysaan soo galay ilaa hadduu rabo xilliga kaambeynka uu bilaabmayo ee la wada dareero marka dowladi ma jirto dadkaaga dhinaca ka raac hooy hooy dhinaca ka raac dhinaciisu raaci lahaa calankiisu huwa lahaa dabadeedna halkaasu caynaanka ka xayro lahaa waayo derisno dowlad markaas waxa weeye kaambeyn baa loo dhaqaaqay loo umu iman marka imika cirana uma tegno oo cira iyo xirsi haddii u tagay waxay ku leeyihiin waxaa la odhanaya waxaa qodobka horyaala waxa weeyaan ciro soodigii ninka caytamaaniga xusbigayga maaha oo dadkaygana maaha ninkana caymarka nin nacdal ku sheegaya le waa nijaas cadda gudi ayaan halkan ku hayaa imika oo habana wala ayagu xaq eg mid baa jirtaa nimanka habana wal waxay doonaan ayagu waa u mubaax way kabsadaan cid ka celinaysaana ma jirto cid hoolbi oranaysaa ma jirto ayaga waxa weeyaan sida kanof bolitishanada israa'iiliyiinta i am the right
waxweyn labada saddex ay saddex xarkar ay ku doodayaan wax aan afku soo marin ayay ku gagartamayaan oo waxaana necebyihiin waxyaabaha runta aana way necebyihiin waa imika ninka layaada axmed samator habara oo dhanba kasoo horjeeda xataa faadme siciid waxay ku leedahay ninka layaado axmed samator brofesorku may ahayn inuu sidaa u hadlo sika fiican bay ahayd inuu beenta u sheego maahan iyadoo qayaxan ada muxuu sameeyey axmed marka waxaan leeyahay runta inuu sheego maahan marka habara uu wax la isku haysa iyagu ku haysanayaan as long as runta sheegtid cadowbaad tahay bicause waxa weeyaan iyagu felifibrida meesha yaalla somaliland marka la sheegayo misaaq marka la sheegayo anaga sidan bay reer ahaan noogu badisaa go-doonka inaad go-doon soomaali aanu ka noqono inaanu habar awal garaxajis iyo habar jeclo aanu ka dhigano askar oo ayagana mar isku kicinno oo aan la fahmi waayo cudurkooda marna ayaga la kala hayo anaga faa'iiday noogu tahay annaga dhibtayda dhibaatadii waxay noo tahay marka arrimaha soomaalida soo wada galo waxay dhibaato nagu tahay marka dambuu ee soomaaliyeed waayo kursiga aan ku fadhiisanayno wino waayo kursiga habar jeclo naga badan yahay gagaraajisna waa naga badan yahay laakiin sidan ayaanu ku fiicannahay tan kalena nimanka habar jeclo jiilka u soo baxay iyo jiilka garaaj soo baxay waa midig iyo bidix labaduba way iscelceliyaan oo mid waxa weeyaan xeradayadu waa wada ula qaata malaha mid aad oran kartid waxaa sideetan jirka ah ilaa konton jirkooda ilaa lixdan jirkoodu ma oran kartid walaahi nimankaasa kalaad ku baxsanaysa caqliyan diiniyan sharciyan walaa wadaadkooda walaa ganacsigooda walaa siyaasigooda labadaa reerba labadaa reerna midna lagu haystaa waa rhaysguri oo baadroolkan iska daa waa rhaysguri midna waxaa lagu haystaa waa naftaada u hadal oo hays hafr haddii ay ku furiso waa garaajiska war naftaada u hadal marka labadaba waxaan dadka sidaa sheegaysa dadka waxaa saaraya islaacayeenno nimanka habara walna waa laadheero banaanka jiifa waa kaa ninka sacgabila saaciibkeen waa kaasi awood ku yeeshay ilaa iyo ceergaabo inuu ka taliyo adamamayd haddii kaartida lasoo dhigay waxaa laga yaabaaba in dhawaan bartaba ceergaaba halkuu ku taalo laakiin wuxuu awood u yeeshay inuu cid walba u bartooda ku maamulo marka horta ninka ina doola leeyahdo caqli xumadiisa xaqiiq marka dhib la yimaado ninkaasi dagaal baraha bulshada abu ayuu digsi kildi koorta ula galay adeeg nin xanuun badan qaba weeyaan nin dhibaatooyin badan qaba maantaba intaa korkor laga siiyey intaa la kirdashay intaa la ma u qalma yes haddaba keeba ismaara marka laleeyahay ninka inta baabula uu warwareegay kolba laho nimankii reysaq nimankii reer cabdulle nimankii waxaa ku reeshay ya oo markii dambadaas isoo dhukusay intayimid ninka layaado siciid siciid samtig siciid oo ah golaha deegaanka intuu u yimid adano inuu hargeysa yimid ma huwo oo ma sheegi karo laakiin wuxuu sheegay inuu isku sawiray oo gurigii siciid joogay oo halkaa ay ku qayireen taa niyo wade waa aalad iyo technology iyo adduun baynu gaarnay ma cadday karo laakiin ninkaasi si gobonnimo leh ayuu ku dul wareegay rag badan oo ciidagalan waxa lahay kaalay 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 waxba maaha liintala cabisa haddaba ninkan diyaaradda wuxuu ilaa always always all the way from norway uga soo duulay ninkaa baabula inuu u karbaasho marka saddex nin oo ciidagala horta xagga barnaamijshadoo isku haysta ninka la yihahdo liba samatay ninka la yihahdo baabula iyo ninka la yidhaahdo iminka ninkan la yidhaahdo dool maxaa ahaa in cumar dool
هاي الدنيا كلها ده أضياء شو ده طول الشيء يعني نقول بوقت يقولي هاي إمك السلطان جب على كلها يا أبا طول الشيء هاي حتى يصير وقت يشوف له وقت يصير متقطع ها إنكم إمك عاد شيء بهذا يوم مك عمارتي ها أيام من نوح وياي أن مك فورد من نوح وياي مك عدك مك أضياء ضال ضال بالعذكر لي نكر يا هذا داود كان كم تعيد أسلع وطانا وهو كلية محل يا هذا أفريا ما تسعى هذا رويا وأفريا تسعى يلا صور ريبا نوال محل وير الواي يا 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 وايو سنتلتي بود سيد الله استعمالي بريجي وديجي وجه المرحدي توتال وغوري مرحبتي تطلع وري لبدري ما انا شرفت هذه مقام كاغا هلوكي ما يلعب انيتي وسودان بان هي سودان بيقول وفقط ما ادري سميتا سودي تاسمي ما يلعب كتوسيا نيو وشيركي ارمى تبدي شمال لدي شيكي عربي عشوينا اسحوي انت سود افريقيا لكي لما قاوي وبهاي الرابع هذي. so into today إثيوبيا واحد بين وبين كامل. so أنا لي وبروسلا. so نكلا يا سماه يوتي نما كان عمره وال واحد كي يخ سنة يين. so شو بقول كبر هذي. كان يطول مركين لبويري عربو برجولة تكبر لبويري. نكا وشير كلمات متى شو كت شو على شو تسكوري وعيري نيو عرب ومعارك نكا سمعنا يا يدي شذي وراك تمعان قالس قالس خمس قالس كعشر مركزو يدي هذا دد كوسوب حيا ملح والسوب حيا بود نحن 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 أنا أقول لك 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 أنا وبنت وشيك ووالو المنيا ما تجي سوريا دوفاريو ما اتبع بتبوشيريا عليك يا خير كاجا يا ديان كاجا وات باتشوف واتك تونتا ديان كاجا انا ورومانك صوتيا واربانك ديا ديان كادلاد هنا وان كيريا ما تخبك وتلوي الموت هاي اديك مرك عيد وليه هرتا ماشي عايز تدفع أيوب على وقري وحبرش على مرة ليه كلين كان قاتا بريس باي دي كنيه ده أديك عيد دفاع ما كنيه أديك أكل يا أديك هاي أنا قاتي إيه وأني كده ما إني كشيل ككل حرن هبينا هبين قلت يا هو يا أبو فكره وعوي وفيس بوتانة ولا أكثر مرنة يا ورهادة يا مرنة نك أبيك أوي ونك ستور كان كل كاتك إما يو شديد أكل
aqliyadan marka horeba laba nin oo habar jecla marka jiidan barin laga dhigay ciidan laga dhigay oo saraakiil laga dhigay labaduna ay rabaan inay gubaanta carka hoostooda geliyaan una shaqeeyay una adeegsadaan awood ay markaa leeyihin waa culimada muqsa xataa inay ka fikiraan bay walaalen anigu dadka deegaan baan nahay cid kale ha la eersado ma joogaya halkan sarkaalka ma noqonayo anugu galbeed baan tegaya ninku yurbiisiya halkan keena adeega markaa wixii adigu aad galabsatay ayaa laguu qaracay haddaa diidid dee anigana waan kuidi markii horaad iga yeesha adigu fiirso marka waxaan iyakeena kacaseeda qaylinaya la xiday markiisa hore qualitygiisuiya war nimankani ninkii ka leexda yidhahda foqof yidhahda not me halkaa ka mara waray aniga hadla wallahi way ixtiraamaan bilaadanko dhan baan inan rageed war anagu tal baanu nahay dee nimankan nimanka aan kari laahay waa garxajsi habar jeclo nimankani imika adeer adaa ku haystee adiga nacnacda ayaa kula soo doonto mahabara walba kula soo doonto mise garxajsi waa weeyaan garxajsi habaris kala quusanaya iyaguna dee kala quusanteen aan magu kala quusanaya yaad iska kari weyday ama weligay nin habara weli nacnaca halkaa igu mudoobin no ee kuma fadoonaya markaad weliba jeeq noqotid waxay ku oranayaan wariyaagii ku hadli maayne mid reerkiina oo nacaseed ayaa la doodaya oo adiga niga daabay koldigow inaad adiga ku wada hadli kula hadli maaya adiga halkaasi kaa maraya adiga ufahansay laakiin reer walba noocaasa yaala waana dhaqanka ummadan imika aynu ku noollahay why waxaad marka ugu horeysaa dadna inaga kalsoonidii baa laga qaaday nimankan nimankii odhanayay gabiile waxay ahaayeen qaran bay ahaayeen oo haddii aad gabiile ka hadayso somaliland baad gudbisay waa adiga arkayaan dumarkoodii soradii runka sheegayay inuu been sheega bay ahay ya oo isagoo miskiinu noo yimid waanu cafini maxaad cafi kartaa adeeg inaad ab waa dadkan midkood in caarmiyada yaalanayo leedahay waxaataa loo baahan yahay in kiranka shanaad nala ku soo diro laa ilaaha ila waxaad arkaysaa yani duqonnimadiiyo qofa inay dadkan yihiin haddana hadalkooda wuu fidinaya cidkada midi kale ayuu iskama daba hadlaan iminka xustigii kulmiye yaa rangareeya samaalaa rangareeya somaale ayaa rangareeyo maanta kulmi ninkale ada inakaahayd ciidangadihii uu la shirayay wixii dowladda adagoo kuwii dowladda ee mushaharka laga jiray ayuu iskuu keenay inay tooy haddii maxaan ku adeeg laakiin kulmi waxa weeyaan anigo ninkan allow shaharkan waa guddoomiyaheeni sabab ahaaha somaalow hawsha wado ha somaalow hawsha wado aynaba yaa tegin isaga oodweyne yaa tegin isaga yaa tegin yaa gubudle yaa u dagaalamaya isaga meel wad oo somaali uweelaysa hadaba ninkii guddoomiye ahaame ninkii guddoomiye waa handicap maxaan ku yidhaahday hadii aad doqonkaaga haduu kula dhasho yaanu kaa fogaan haduu kaa fogaado waa lagu isticmaalaya marka thats your folkaaga weyan waa habar jeclo folkeeda waa lagu isticmaalaya kulmiye waxaa lagu wareejiyay maxamed kaahin waxa weeyaan yaa rangareeya waxaa rangareeyaan somaali adeeg marka tay ka dagaalamayaan iminka dadkiina meesha reeda buurame totali kulmiyo uu faraha ka qaadeen sigo adda u fiirso nin baa markaa wuxuu soo baxay wuxuu yidhi haddii ay gabiiley ay ku doodayso in gobolna la siiyo innaga maanta codkeenu waxa weeyaan waa inaynu wax ka duwan maaha deked maaha saldhig maaha waxaasoo dhan waxa weeyaan waa inaynu borame to jabuuti wadada lagu gogortama wadada ayaa lagu gogortamaya ila markii hore waxay sheegay arrinkaa
كلمية دور الشدي هو موسى وأفكو بك إيه تأوتر إسكت أشير الوسيا ده فرت أي كنيدي ما أنت إرى صارت إرى وعوية ده دو كي هو خيامي إرى يان لخيامين وإن الجرنتي كعيستان وعوية ذيك الدكتيو وحانيو كامعاليو وسيريو كبح وعوية دنتي دو عقوتي فروم جبوتي تو بورمي قرون محايا لعيد بنكا قريات يدو الله من الله دقو سيلعنا وليدس نسا بورمونا وليدس نسا وحاصودنا وحويا نقارين وواكعي وحدي عدكودا حدي كالي كبي يحار كيد وارس كتفورا ومعيد بايدي خصب يسا بجرها بفوت كريننا إشاء أوكر يا هاي سبوت كريم حوالي يمكن هلاك رتبه أيان ولا نقول كل شيء واحد خلاوي شكتا أجي كم هذان أيجون ليهين إذا كان اللي دكوا ريان أيو اللي نبى كم هذا من نصعد مصطاي من نحيز مصطاي يا من نحقة شوكتا بربري هري ده من نحقة قلبيت شوكتا أي لو أقولنا هاي هو دينا أنا بقرة الخيبر أنا بدورشة وربنا أنا بقرة بام ربنا أنا أنا ميت بارو كتيرنا أوقف البقية هاي إنه قفية هاي أو سعنا يو الله أنا ودك نقاقي ورد هو ما كفرت ودك نقاقي شو قلوري ورمنا ولا كفرت ولا قد كله قلنا شو ما هذا إشجون إشجون وين دويت ما تكاني أما كتشنا مايا سببته تعاملنا هنا كان حشمي ماذا نبتكي إذا أي أسكمر يرى عوالا كأرقى بجهوغا يكأود من بجهوغا يكأرقى ستشوغا إسكدن ماها إسكدن ماها إسكدن ماها إسكدن ماها إسكويدر ماها إسكو هوا ماها إسكو كبدا ماها إسكو رق ماها إسكو مشيكا هذا ماها مالكا لكي متبانا قد حيثان مريا عوالا دمالاس تينتا أو أه إميت كان كفت كتشرا أي ندوير كفورينا مقاسين مرادي تقنقاق إساء مريان ونصرية ونورية وصعقنية وتالي أحمد سوى تركها دي كلها هاي اعتراف اعتراف أحمد لا كيرية لقلنا هذه إما أيو لقلنا هذه إما أيو تبعلها يحيب أو مرد هاي أليرو هل كان السؤال ما تعالى أحمد سمتها السنو أغاين لقو نوين أغيني السنو أغاين واحد اعتراف واحد طولة آني أول ها محو سقول نبي ولا شقيني هذا منافقين إنا ما إنا تروش إنا إنا نفتح عشان ورنيك وصل سوله أي مركب ميال وقول جاكو قد عين خلق أدي كويس حيستا إلى العين الضوانتي نحسوسة أن أحمد حمد سيلايو أي الله ورس عبد الله حاجبا ورستي مركو سياد بركب عيرا ريبور كتوسي وعلي محمود أحمد سيلايو وعوين محمد سياد برعيات كسو عررتي محاد وقصو بحسبتي مفيري حتي قرياجي قول لحكو قصو قلو ما قعانتا الأفكة وقلين مسي قري وحبا وكياس قري كسار رحي اما هي تقول لك كسو صار هذا دو خلاصنتا هل كان انجليزي كان وحنوي من اي ولي ان كيس كان كسار لها قريجا اي روي من دو صومالي كيب صار لها صديق و ورونكي نيك مكا اد وجيده لهدحي او رغ سايسان او اد ودو حي waxaad raadinaysaa meel aad wax ku keentid oo aad ragaysaan aad awood u yeelatid alaa isbaad raadinaysaa ninkan ciil wuxuu qabay 2012 kii doorashadii Muqdisho marka wuxuu yimid nimankii caadifada nimankii wareersanaa nimankii dooreysa nimankii kontrolka isku xiray nimankii abtiyada ahaa kabanka u qaraa adeeg dabadeedna waxa taadaa oo xataa ay وف يخ وكتافد ويا سوماليا وأوانك وأنا بسوماليا نبلون هاي لحنك لبي لحنا ما تنك لب لبتستور بينون هاي لب مو هاي نوحنا هاي لب ما نحنا نون هاي لب واحد شو أخليك ما تعرف شو كسوق بي you are seeing the war حتى لب ودي برجع جو حال why women سؤال شيء هذا واحد why women women into كون كحيستو into عادية كحيستو وكلاك كرتمو بوس ونمكان كونفورت ويا ذا look وكون حاطي
أقول تركي أقول ساقي ورحضنا من أحمد بانا ولا أحمد بانا لبس ولا أحمد دوتي سان ربنا كحسو يمين أو كواد بوضع أيها أو كتو شرقريو أو ميوب لكن هو أغا إنا صومالي لكلا قوينين هو أغا إنا صومالي كلا بحي هو أغا إنا صومالي لكن هو يمين that's all the way إن ما هي سعد موسى كن نكنا بوقن سعد موسى كلين أنا وود أقنع لكن واحد ربنا تلك النور داري وينو أنا بحنا أنا تلتقي لكن ده كان حيوان ما حيوان كان يعبر تعلو يا يكل عكس كان ما هذا هو توش يجيسا أني النور داري كمان حنوسي قرع ويا قدام تيجي كتشفته مشاريع ذيلا نور شيء ذا واحد يقولون أنا بكتشفته مركا أنت أيقوس قد عين وحويا أنتوا ولا أنتوا تحكي علي ولا أو كم من نقضي أو واحد بوجاري وحويا إنه ساو هذا مو كفي عنده ها واحد جدا مركز كان كده حتي آلان حلال إنه هذا الكيس أسي وين بكبتري أو معارضكي واحد كليهن هذا وارنتي لما قلت هو يدي بارون ده شيء وشي رماقية هابيه بارون هو يدي بارون ها هو يدي بارون ده شيء هو يدي بارون ده شيء أيانا ما كنت لعلى جنون جنة هو يدي بارون ده شيء إيه ورشي وسنو ريتشن مرك وعويهم وحيمك معارض كفين أحمد سمطر وروتي اعتراف كيس ومن لا الحجاب كذر وغرتين ما الحكوم كتن بيلي تكي روح السارة مية وروتي وحال أحمد سمطر وصو هذا القادة بس هذا الكيس إذي كمان معارض فضحي ما هذا واحد يقولي ما أتبري هذا ذات كان إيجا وحوني رك دلش حيشتا أي واحد كنت بقى يقولين أحمد سمطر ورنتي خرط حالنا واحد مطلي أو كسر حرية نكي أحمد سمتر أو سكان سنة يو أو لا يسوق السوق اللي ودني مكري شلت مع عرتين واحد وكنلي حتي هذا يجي ولي هذا جاي يجي ها هاي هاي يا رب حسن ولي يا رب حسن ورب حسن لكن إيه مش سكاسي جي والله هو لا وايو أدوب بحث الله ما لقى سوق مسابي ما شفتي ورقدي يسيبوا لك يا بشمن غريش شام هذا أدوب كفشل يا مصاري حافظي يا روغ كبريلي كبريلي هذا كان فوسي ولي بوح الربانيك ودانو الحكرة قلت وسيرك عرماها انتبت مرحبا ولينو سينا بانت حاج مرحبا نيكا مضاري كلافة لأنها قال كلنا شرفتي سكوت يا مرحبا موح الربا إن إلى هذا وذا حذرك سومالي سومالي يعترف رانيتا أيام كوح ثاني شمليا أيام بكتك كوكو صوترني أذيقو واحد كيساتا صوح ولتا خرقي كل شغيني ما أقوي سوق إذا بنه رالكو يري أنا يهبلاي يفادما يهبلاي عبراي حقول شغين سيان تولي يوري يوسنش باتي ما أنا أسلاما إلاني يوشغيني وكل خشافة يبغوته لكن مهربا إنه يلعلو إنه يلعلو شمني قالو سمدكي أدوه صوحه أدوه أميرنقه وهو تبدينا حم سوى فين كيسوا ميلدم وحمر كلاب وكرتمه أو سوى ساو كر أوهايو ويلعلو وحنا هاي تدكي اعترافرانسكا وحنا هاي جوشيش كمغتشيو يحرقيسا أو إساق الله تبغ فريستو هدي تاسيان أحمد سمتر وعوية the last stop train could stop to go to pay more for his stop the last stop to go to pay how can you go to pay how to pay for his stop oh Araro oh Aitamo one in one why you suke so arley nima ki kumiyu ka arley maatila wadur ka arley hu wala ya barka barka wala isgaada ya wye nikan hala sokabtu بقص كهلا كريو هدو بقص كم تحصل لنا شنبر كثيرة وبحسنا ياتو نقدنا هيستيت ودي ما نيا مرسا صح نو مور أحمد أنا كل فريكاشن ودجي لها جيبتي شبا مرقا انت عشان كسو قبك ويني ساك الله خير هذا والله يرقي دي مرقا وحنو لنا بل إن عمر طول يا حري يعني سؤال ماشي نوت الله هين سؤال ماشي ينو تعالى مياني هاي مركا أني وحان أولان لها إنه يوان أركا بين إيا بروبغاندين لغنو ليهو أمد دب الله إسكا ساريو
تصالح كلنا لنسيو محمد حسن طلب أو دورك كقاعدة جيرة أنا هجيرة وكي بيها هرجيسة ما أنت هتين له هيجو ويرنا كورها من إله هندا كارثين يدقه نكا وحوله يسي كهايستو أو كقاعدة حقي وحو حق ولا هاي لوكيسي أنتو ديركو أعطي كون كهالاتكو حريصي أو كأنا ديقيو مرحبا يسكو حشودا ندرون لها وقف ولو حكوكو مدن ودا كسا إنما دا يري يري ميلها تاك تاكين يحبر شعري SSBN على حان لها قريهن اسكتشوغ قريهن حبر والدين ما يمن أدي سييني أديك أي سييني عيد كوتمي إيه ماشان حبر ودولد حبر والولاد هاي هفضي حدينينا فيرك فضي حدي عيد ماشي كوتشوغته يا كبابين است وادرك تاعي ما برا أول بكبابين سي مسي هبر شعلة كتير قوري لعرة وقولي نجاسية كبريت كن كشوا رأينا لهين بينو شيء عندك كان بين مش ماشين وعالت أرين كلو حمل كسر عندنا إن شاء الله وكنت بكرة وهبر شعلة قصة ما يستيد إسلامه يدرو وين قاعد دون إن شاء الله بسم الله الكريم وري إنفورميشن كيا وحبايك خلدن مرك الصوص صحو هل قاعد سك الشيء قدونا إن شاء الله بسم الله الكريم مرك الصوب حضو أرنكو إن الله سيجو هيرك هل قاعد سانو كل شيء قلنا واحد دعي سدوا دعين عدي كم سول كهيب عد الله وان شلي مقرن لسه مرك ساكة أنت سانو كل سوق بجبيننا وعند كل سوق بجبيننا هون خير ولا هو با خير ولا هو با سيرصادو هبرت على يسيرصو كان هاد سوينا در سيرصو حبها برولينا كرة نخلية نقولي كرة نخلة كومانا أي مكرة كوما بيرتي اسمه دعسي يا محمد حسن طلبك مشغول سين وانا أنا ديق يعني يدنا ويبيا شقبا وحابا يدك يدين طالع رجع سكوش قاي سنة يا إيه كوش قاي سنة يا يدين إيمانا يا يدين بابينا يا نقول بوريركيس نقول بوريركيس بالقول كلية واحد شبيه يدنا كا وعن لو دوني وان وح كله لود دونين وان وح كله لود دونين نك حس بقلبه هذا وضني حنف باله هاي وانين ريا وانين هبرش على ويسف مركا تودا كبرين الهيد علي همبو نجي ويدي ريا رجع بين اللوبيا تود مجرم قاهن تود انت صمالي ايو تد السلامة كور يا جسان يا ولبي يوسف هو ماما سيلين قبديس النبي يوسف النبي دكتين يسوع وخميس كيس حاجة تبغى تشحنه ما قرر إسا هل كاسات دولار المخرات اللي جافروي نلعبش عليه شنتي هبره ولا تنال سنة دولار حسن سليمان يا يا ما كانوا حنذل له صح والدين شقي يعني ما يو إن أنت كم كوري جالسين تات كان وهابرا ولو شقده ده ولا طه إن كوري جالسين واحد كوري جالسته ولو واحد يجا ورنتا أفرج أفرت بقى حولي النوراية برع أفودي يا وحبر يونس يا هبرج علاقة الله يملك حبان يبتص يوم هل كان دوما قصوق عضية ما بقوا رفقين يعني وما يدي وحكا عضية مارت ماي نوك عضية وحكا لان شريندي بختي عنو حلالة ويا بختي حلال كاقدر يدي أدس كاقدر يدي هبار هو الكومة يمن أدي سيمي إستاء يا أدي سيمي إستاء إمكا ونقول يونفون بان حدا دم بيجيب سكسوك يكي راحي دقالي يلا وركتشو ورياه وروح اللي هو وددي هالرخليس يلا استعمالي يا إما كانوا يحكولي وحيد لعه حاد لعه يدك رحيش سباك رحيش سقاته إذا قلع لك عاية هاي الله يبين تبوش شغين عيد إذين إما نسو الله يمجفت مركا وحيد يدكو عيقلين نبريهن هدي لايكا دقوين وحيد فانسينين إنان هبر أول إذين من أرسوتي مادين دون
garaajisna garaajis loo isticmaalayo oo habar jeelaha loo isticmaalayo bal inamada yeelale SSC baan wuxuu ku sheekeynayo amase mid kale aan idin sheegayo bal adayage wuxuu ku leeyahay cayba lagu xiraya bal dhiga dhageystay meeshu maro meedhay marka hadda gudimay jeesba waxa uu meedhay hadalkaas ma kula quruxday haayo aniga agtay jeesbukay bal adayag waxa weyn jeesugu miyaanu helnaar ahayn jeesii helnaar kibe bal ilaahay baa idin ku dhaariyo wax baan isu saya kanna garxis baa loo diraya kanna cid la hadli mayso demu oran ina bihi weyn jeez ya mu oran iyo waa caynkan toona ina umar door imaam kowm xisbigiisu difaacay ya waa bal suuq fuusiya hadashay yeeli karo inaan mas-uuliyadda dabar mas-uuliyaddaas dabarka u rito oo aan tanaasulo maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan u bixiyay garnaqsi kaasoo la iga sugayay muddo dheer dad badan oo dalka iyo dowladda joogaana ay culays badan igu saareen inaan ka hadlo arrintii tartankii aan muddada dheer ku jiray iyo halka uu tartankaasi maanta marayo. Waxaan hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood oo kala ah kow dhegaysta waryaana qofka aan ahay iyo halgankii aniga odagaygii jenaraal abuukar maxamed liibaan afdooje allaha u naxariistay iyo aabahay yuusuf xaaji aadan allaha u naxariistay aan dalkan u galnay iyo taariikh kooban oo arrimaha ku saabsan. Laba goobtan tartanka soo bilaabay heerarkii uu maray iyo halka uu maanta ay xaaladdu taagan tahay iyo faa'iidada uu kursigaasi u leeyahay soomaaliya soomaali dhammaanteed iyo guud ahaan bariga afrika iyo afrika oo dhanba. Marka horese waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo weliba taageero dhaqaalena isiiyey maasha allah. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada safiirada iyo xubnihii kale ee aadka iila shaqeeyey. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba khaasan indheergaradka hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii soomaaliyeed ee taageeray miidiyada weliba social mediada aada iyo aada baan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dowladihii afrikaanka ahaa ee codkooda ii ballan qaaday iyo dadyow kale oo fara badan oo ku faraxsanaa inay soomaaliya tartankaas ay gelayso. Waxaan ahay foose yuusuf xaaji aadan, waxaan ahay xaaska allaha u naxariistay abuukar maxamed liibaan aftooje, wuxuu ahaa jeneraalkii u soo halgamay dalkan dagaalkii 1977 iyo marar badan oo kaleba. Markuu magaalada Koday qabtay kadib ayaa dagaalkaa lagu guuleystay laguna dallacsiiyey oo jeneraalnimada lagu siiyey. Wuxuu ku caanbaxay wadaniyad iyo karti sida la wada ogyahay ciidanka qaranka hore umarkiisa iyo hankiisa kor buu u qaaday. Waxaan leeyahay saddex caruur ah oo dalkan mustaqbalkiisa rajo weyn ka leh anna aan ku garab taagnay. Waxaan ahay ina yuusuf xaaji aadan allah u naxariisto, aabahay wuxuu ahaa halgamaa soomaaliyeed oo weyn oo naftiisa u horay in dadkiisa uu ka baxo gumaysi iyo uu helo madax bannaani. Wuxuu ahaa aabayaashii tacliinta si ummaddiisu ay uga baxdo mugdiga iyo jahliga oo ay meel u gaadho. Wuxuu ahaa asaasihii jabhaddii qaybdiid 1942 magaceeda ingiriisigana waha anti-partition movement uu dhibaatooyin badan ka maray. Wuxuu ahaa suugayahan tiriyey gabayo suugaan badan oo halgankii wax weyn ka qabtay oo ay ka mid tahay soomaaliya toos oo isku tiirsada.
waxaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ku jiraa 10 sano iyo bar hadda. Waxaan ummaddayda iyo dalkayga u qabtay waa la wada og yahay, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dabadda iyo qurbahaba. Waxaanad insha allah ku arki doontaa qoraallo badan oo soo wado bugaag ah oo aan naga akhrisan doonaa marada halkan inaan ku faahfaahiyo. Waxaan u taagnaan doonaa oo u halgami doonaa kor u qaadista horumarka iyo hanka dalkayga iyo dadkayga. Intaa markan halkaas ku dhaafo, waxaan haddaba u gudagalayaa mawduucii ama ulajeedadii shirkan jaraa'id iyo tartankii aan ugu jiray inaan u tartamo kursiga guddoomiyaha guddiga midowda Afrika ee sannadaha 2025-2029. Sannadku markuu ahaa 2013-kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono guddoomiyaha guddiga midowga Afrika sannadka 2016 haddii alla idmo. Wuu igu hambalyeeyey, waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono. Wuxuuna yidhi, hankaa gabar Soomaaliyeed oo leh ma haynee, waa ku garab taagne ee alla hayna gaadhsiin waqtigaas. Markii doorashadii lasoo gaaray sannadkii 2016-kii ayaan hawlgalay. Waxaan ogaaday waqtigii araajida la xareynayay, waa ka soo gaarsiiyey oo aan codsigaygii xareystay. Nasiib wanaag waxaan noqday qofkii keli ahayd ee ka soo hadhay Afrikada Bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyey ama la reebay, taasoo ay 14 dowladood ee Bariga Afrika isku raaceen inaan anigu masalo Bariga Afrika. Waxaan nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjiga tartamuhu marayay. Markay ii dhinnay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tagay madaxweyne Xasan Sheekh oo weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codskiisa siinayo Kenya waqtigaas. Wuxuu yidhi, ka hadh kursigaas. Waxaan isku dayay inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan looga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan waqti iskaga luminin. Markhaatiyadii maalintaa fadhiyay waa nool yihiin oo way joogaan. Waan la qaatay arrintii, manaan ka hadlin, ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sannadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo waqtigan iminka ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tagay, waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigay mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac waqtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoolla caddayn iyo faraxsan ayuu wuxuu igu yiri, waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalka safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashaba aan u galo. Hel ama waa ku garab taaganahay meel ayla gaadhaba. Waxaan kugu kaambayn garayn doonaa si weyn ee weliba adigu soo qoro qoraallada loo baahan yahay. Halkaas markay marayso, wuxuu ii qoray warqadii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado. Waxaa kale oo uu saxeexay nominationkii ama warqadii loogu sheegay African Union inaan Soomaaliya musharax u ahay. Intaas kadib, ra-iisul wasaaruhu waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ku sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreto uu 5 wasiir ku amraayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kale dikreto u qoray 2 envoy ama 2 wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraalo loo qoray 54 dowladood iyo 4 ururgoboleed iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaalla, waana la hayaa. Halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safaro howleed oo badan ku galay. Qoraalladii loo dirayay dowladaha ayaa la gaarsiiyey. Inkastoo markaas
ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo is-hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen saana hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay hawshaydii horaan ka watay. Waxaa baarlamaanka oo labadiisa golay u dhan yihiin ay soo qoreen ay i qoreen qaraar soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda oo weliba sidaan hore u sheegay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyay 204 xildhibaan oo gacanta u taagay. Waqtigaas kadib waxaa sii xoojiyay ololihii wasiiradii iyo guddigii la shaqeynayay waxay la galeen safaro qaarkoodna socod iyo telefoonba waxay ku soo guuleysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay noo codeeyaan. Markii wasiir faqa wasaaradda arrimaha dibadda yimi wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suura gashay inay 57 dowladood oo ururka islaamka ah ay taageero buuxda soomaaliya siiyaan. Waqtigaa kadib dowladda jabuuti ayna walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaad dhista musharaxnimada ayaa markaa ka hortimid oo go-aankii ururka islaamka ku yidhi jabuutiba way tartamaysaa lama siin karo soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka islaamka oo ka mid oo afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. waxaa kaloo cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxay sii dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee 5 nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aad loo xiiseynayay maadaama 6 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho waxaa ii yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo 4 ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasilo oo ka haro tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagada muhiimka uga hadhayso waxay ii sheegeen inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka haro si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan haro waxaan isku dayay inaan garnaqsado guubaabiyo ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda. waxaan u sheegay in 2016 la iiga reebay kursigaas. waxaan u sheegay inaanu 4 sannadood oo dambe ku soo noqonaynin bariga Afrika sababtoo ah wareegta laga dhigay. haddii wareegta laga dhigayna waa 5 gobol mid walba 8 sannadood buu leeyahay. waxaan uga hadlay aad ugaga warramay sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo. waxaan aad uga hadlay taariikhda fiican oo mansabkaasi inoo soo dhaweyn karo. waxaan madaxda weydiiyey wax lagu bedeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. arrintaas la iigama jawaabin. waqti dheer iyo dood badan kadib odayadii go-aankoodii ayay ku adkaysteen. ana markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakaro la isiiyo. anigoo isla 10 maalmood waxba iskama bedeli doonaan waxba iska bedeli doona sorry. markay 10 maalmood dhammaadeen waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka hase yeeshee taasi ma suuragelin. waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan wax ka taabto faa'iidada mansabkaasi u keeni karo dalka iyo dadkaba iyo go-aankayga kama dambaysta ah. kursigaasi horta waa wareegta sidaan usoo sheegay muddo 4 sano ah kusoo noqon maayo bariga Afrika. sidaan u sheegay Afrika waa 5 gobol gobol kastana 8 sano leeyahay. midowga Afrika wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa. waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo Afrika ka socda oo la dekedo
kareenno dariiqyo bariijiyo iyo kuwo kale oo badan oo ay African Union saameyn weyn ku leedahay. Waxaa hoos yimaada ATMIS oo hadda howlaheeda ay socdaan. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dowladuhu ay wax isku weydaarsadaan. intaas oo dhan markaad ka tagto, waxaa dalka usoo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo hay-addii Soomaaliyeed oo kor u kacda. waxaan garan lahay ilaa hadda sababta fursadaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg laygu sameeyey. ma haweennimada, mise waa sababo kale oo qarsoon? tiraba laba goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas ummadda Soomaaliyeed danta weyn ugu jirto. tartamada waa la tartamaa, kadibna haddii dowladuhu ku heshiiyaan, kolba qofka hormara ayaa looga haraa. laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga haro qeyrkiis. wax dhacdo maaha. markaan intaasoo dhan eegay, waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas. maadaama aan uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray, hase yeeshee dowladdaasina ma helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016 oo 8 sannadood ku fadhiyey. maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayay, waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursadan qaaliga ah. kursigaasi 4 sannadood kadib ayuu kusoo noqonayaa Bariga Afrika. 6 sano oo ka hor ayaa la asaasay Midowga Afrika, Soomaaliya marna madax kamay noqonin. waa 100 sannadood haddii 4-tanka dambe lagu daro. 6-dankaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada Midowga Afrika, 4-tan sannadoodna waynu bixin doonaa haddii Alla idmo. waa 100 sannadood mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hoggaanka. sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay. wabillaahi tawfiiq. okaade ota inoo cadaysay may tanaasulin. maxaa haddaba inoo yaalla? maxaa inoo yaalla? bal kelebow kelebow gurguurtow inaad nacdal tahay, nacdal oo aadan Soomaali shaqo ku lahayn. nin dad baad wuxoodii u gumaynaysaa nin kale hebel bayga codsaday hu7 bal inaad doofaar tahay ilmaadee rayaan qoodhiiniya xaaladii ummadda Soomaaliyeeday. waxbaan maanta idin sheegaya maxaa noola yaabta markaanu leenahay waanu go'an. maxaa noola yaabta? bal noo sheega waxa noola yaabta. waxa wax laynoogu dhiibay ama wax aynu wada leenahay waa wax noocaasi. waxa wax laynoogu dhiibay ummad yahay indhaalee dagaalee qalbi galay maxaan koran akhlaaq la yaabaya markuu leeyahay idana ka dambe wixii akhraa u baxay. war markaanu badda googaynayo leeyahay 2020 baan idin siiyey maxaa u la yaabaysan waaye? caalamkii dhammaa iyo ummaddii dhammayd United Nations ka fadhiday ayaa leh bilaa googarad baynu nahay nigiskan ma geyno. bal waxaan Soomaali geyna doofar geyshe kelb yow kalab ku dhalay ilma makhnuudka. bal ilmaadee rayaal waxayna haysteen waa ninka dee masaajidada ku xaaray ee xabala galay iyagaa qaba waariya iyagaa qaba annaga wadhigaygiiun laakiinse iyagay u dhaqda oo u dhasha oo u dhaxda. ma yeelayno wax laga tanaasulayo ma doofaar yow doofaar ku dhalay ilma makhnuudka isagoo darbuushada soo qabtay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام والرحمة. وانكم سلامات في عندها هاي. وفي عندي حاجات كده على. عفتي مشغول باني رانا عرفان اختبار لك قال. ما عرقبت بس وكل ابو ريقسي. ماي عرقبة ماشي عرقبة صوني في سكوب بلعبة. ومرحبا مركز سكوب بلعبة انا
noo soo sheega markaa bilowdaan qalimadan sii diyaarsanaynayo dadka cawaanka ay deganeensheekadan gabadhana bar iminka malaba kasii baxaysay aan kuu soo wacay sheekada horta watan hore u sheegnay dad badan badanna way ogaayeen ha ninkan xasan sheekh la yiraahdo waa doofaar waayo ha waayo maxaa la yiraahdaa nin qayrkiisa baa kule maxaa la yiraahdaa aniga ii tanaasul kule marka horta de awal ba qofkan waa la keensaday meesha sheeya keensaday bicaus maalintii la keensaday say u farxayeen weydinka ogaa marka horta qofkan soomaali meesha uga joogo talabaadna gabadha ninka waxay tiri ma tanaasulayo macna ma samaynaysa aday tanaasushay adaan tanaasul waayo waa inuu waddankaagu ku daba taaganyo waraaqdii hadda waraaqdan lagu durufgalay ma tegi waa sidii gabadhii hore ku dhacday gabadhii hore waa wixii ku dhacay oo kale marka macnama hadday tanaasusho iyo haddaanay tanaasuli macna ma samaynayso waxaana u samaynayni mar hadday dowladaadi ku leedahay annaga waa ka tanaasulay macna ma samaynayso dee ma garanaysaa inaan gabadhii hore waa wixii ku dhacay ee lagu sameeyey markii meeshii ugu dambeysay joogtaa layir anigu waa ka tanaasulay okay baarlamankan ay sheegaysona waxa weeya baarlamankan ay sheegaysona waa maxaa la oranayay shimbirihii heesaya weeye hadday baarlamaan caadiya yihiin xilkaba way ka qaadi lahayeen xasan sheekh maba sii joogeenba meesha haddii sharci iyo baarlamaan waxa magacan baarlamaan la sheego iyo sharciga la sheego hadduu jiro xasan sheekh ma joogeen way ka qaadi lahaayeenba xilkaba ma garatay marka baarlamaanka baarlamaankana waa iska riwaayad waa shimbirihii heesaya iyo shimbirayow heesa hees wanaagsan heesa marka horta anu wax kale ma garanayo oo kolley ay samayn karayso laakiin mar haddiiba ay daba socoto laleeyahay anagu waa ka tanaasulay oo dowladdeedii ku tiraada waa ka tanaasulay hadday tanaasusho iyo hadday meesha tagto anugu ma malaynayo macno weyne u samaynayso laakiin kolleytoba waan arkayna xasan sheekhna mid taageera iyo mid xambaara iyo mid maxaa la yiraahdaa waa u hiilinaya iyo mid yiraahda waa iskala taagay waa gabadhii xambaarsaneed hadda nooci waxay ka mid tahay gabadhan dadkii taageersana xasan sheekh si deer iyo si dhowba u taageersanaa dee waxay la kama shaqeeya ma waxba shaqeeya qofkan qabiid iyo qabiil la-aan iyo waxbaa isdhala iyo riwaayadaha soomaalidu sheegaan anugu waxaa ma aaminsani waxaa kuwa iska soomaalidu waxay ku afgoobaadsato laakiinse waxaba meesha yaala ninkan dane laleeyahay waddan buu madaxweyne u yahay isagu waxaan samaynaya waddankii lalahaa waa loo daariyey madaxbu u yahay lalahaa waxaan uu samaynayo baa kasii dara waxbaa isdhala iyo waxbaa isqaba waa aniga hobatayn hore u sheegno nii afartan sare i soo wareegay iyana waata maanta sheegtay lixdan horena wuu soo wareegay kii boqolaad buu gelaya de haadee waata hadda waataynu sheegnay bayaami hore ninkana waata iyadiina sheegta ku celiso tir afartan sano weeya qof waddan walbi sideed sano haysan ya waa konton iyo shan waddan oo afrikaana intuu soo soconaya waddan walbiba haysanayo afar sano ron dambe maaqayaan ma jirto marka haadee waa dadka noocaasa waa qofkaa dhintay ee waxba nool noolayn anigu mararka u fiirsa waxaa sida qofkan mufiidi yaa laga hayaa loogu hanjeeda waa la biyogeliya ninkan waayo yani qof in yaro qof in yar oo xitaa waxaan la yaabay midda kale waxaan dhinacyo jooga iyo waxaan hareero jooga waa wax isagii oo kale una ila wax walba shimburkiisuna duula wax isagii oo kale baa hareero wada taagan xitaa orani war waxaan dee kuma socon karno ma garatay iminka waxayba leedahay maca kuwii xaafa goboleedyada jooga xitaa bay xitaa waa adigii maqlayey waan ka yaabay
deri uun baa ka maqnaa intii kalena way joogeen afartii kale waa ta sheegaysaan soomaadu sama maqlay iyo kii ra-iisul wasaaraha sheeganayey ra-iisul wasaarahan kan ra-iisul wasaaraha lagu sheegana waxa weeyaanba waa gacan yarihiisii midan 1990 haabkii xitaa wuu agtaagnaan jiray waa aniga beri dhaweyd sawiraan baa arkay isagoo netbuugya haysta wuxuu qorqoraya midaa ilaa iyo berigii ilaa 90kii gacan yaruba u ahaa waa qof isagu igaarkiisi weeyaan igaarkiisii la waaye marka meeshan waxa isugu yimid maxaa isugu yimid tuug iyo tuukalkaal damiirlaawe oo dhan wax dhintay oo dhan baa horta meesha isugu yimid oo damiirka oo dhan ka marmay iminka waxa la odhanayay mergi dhaweyta badda badda waxa la dadba guddi baa loo saaray waa sida iyanti dhaweyd ilaa wixii xaqdarada ku heshiiya un xaqdaha balaaya isku dirtaa marka iyanti dhaweyd watay social mediaha socdeen oo isku haysteen afarta nin u saaray waa afar nin oo familigiisa ah bal ma islaantiisiyo ka dudabay usoo sasabayey goor mu qarankii xaafad yar noqday midda kale waa afar nin oo wada shisheeye wada shaqeeya injoy ah oo hay-ad u wada shaqeeya goorma waxaan yani kiiskan inta la eg injoy yaryar oo tuuga yaryar injoy ka loo faay hal xabo reer waqooyi kuma jiro reer awdal kuma jiraan dad arrimo dabadeed iyo diblomaasiyeed iyo khabiiraa kuma jiraan yani waa waxay sida ila meesha awalba isagaa ka dambeeyey oo ujeedada oo dhan awalba isagaa ka dambeeyeyyaan loo ogaan oo la soo gudbin ha gabadhii horena soo cirka looma eegin adoo arkaya maxay macna samaynaysaa tarina ha dee yani si aan loo ogaan dadka kale u ogaan waa inuu ku xilqarsanaya waxa la soo leeyay midda kale kuwan uu u dirayo meesha kuwa ka mida maalinti badda la saaxayay laba cis saddex shaqoor etoobiya joogee maxay ka qabanayeen waa runtaa meeshan waa meel qurunjay dadkana wallaahi waata inu mar hore sheegnay intaasoo waraqa laynoola soo bixi doono la odhan doono anigana intaanaan leeyahaana intaanaan la saxeexan marka ilaahay ayna badbaadiyo ilaahay inuu kuwa si deg deg aynoo dhaafiyo qof kasta oo maxaa la yidhahda haade qof kasta markaad tukatay iyo markastaad ka suusantaba ilaahay inuu ina dhaafiyo deg deg inoo dhaafiyo oo kuwa ka khayr badan ilaahay inoogu bedelo maxaa la yidhahdaa inoogu duceeya ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo iminka waa ka wuxuu leeyahna dhexdhexaadiya ba ninkii waddankiisa ku haystay ee qaranka yaray jiilka u ekaa buuba iminka qadar iyo leeyahna dhexdhexaadiya ha marka kan ilaahay si deg deg ahay noo dhaafiyo wax ka khayr badana ilaahay inoogu bedelo insha allah khayr bal waxay meeshii biyo dhaceedu noqdo iyo meeshii ku biyo shubato dee ay ku dhammaato waan arki doonaa lakiinkii curigii gaboobay ee fadhiyey jabuuti aba iski weynaana uu markaasuu soomaaliya unbuu ka daba qaataa shaqa kale isagu meesha uma joogdigii xitaa hadda ka hor ahayd ta africa miyay ahayd maxay ahayd horta taasna igeday ahayd inantii hore oo inagoo inagu soo noqday inagoo inagu dhibaateynayo lahaa kiin iyo waxama qad markii geda iyo dhulka duqayn jirtay waa sheekadii dadko dhan baa watay wada ogaaye marka horta waxaan ilaahay soomaali dhaafiyo oo kuwa ka khayr badan oo diin iyo dadnimada ilaahay noogu bedelo ilaahayna dhaafiyo hadda hadday ku talaaraan dadka shacabka iska qaban karaan laakiin afki iyaga raalli ka ah ummad walbana waxeeda unbaa la siiyaa ummad walba waxa ay tahay baa loo keena marka abdi waan idin salaamaya insha allah khayr farij khayr qaba ilaahay ka bareena insha allah waanku salaamay adigana oo mahadsan jasaakallah khayr abdi jasaakallah khayr waad aragtaan waad aragtaan wataa foosi inoo sheegtay wixii aynu sugaynay wataa inoo sheegtay siday u dhaceen ninkan lala hadlay ee layidhi waanaan waxaa ila hadlay jabuuti haka tanaasusho ya haka tanaasusho ya assalaamu calaykum calaykum assalaam waraxma aad baan kuu salaamay abdi wallahi warkaa waa dhegaysay kowde laba kelmaan ka dhahayaa horta anigu waan ogaa siday wax u dhaceen oo warka weyn uhayna nacam laakiin fawsiya waxa inoo sheegtay labadi kun iyo lixdii tobankii xasan uusaa u galay oo markii labaad ku sameynay marka qofku hadduu damiir leeyahay war gabadaad mar ka reetay oo saa u gashay inaan labada kun iyo afar laati kale sidaa u gashay
haddana fawsiga dhibta ay soo waxay tahay xasan baa uu leeyahay haddaanu soomaaliyana waa ka taraasulayo jabuuti oo wadanaa balka war marka dowlad kastoo kulanta ku leedahay wardaalka dabaaka aan anagu ku soo badbareyna maxaa ku sameynaa sabooti booto bina marka waxa leenahay dee way iska dhacday inantaas gabadha ku siiyar waxa uu leenahay samir iyo iman dee xasan waxa weey taariikhdu baa xasan uu ku bedelanayaaba horta waa wax iska dhacaysnima midda galabtii waxa ajiib ah oo aan u layaa ama umada Soomaaliyeed wariga inuu Cumar Geela Maxamed Soomaali dabadeey waatan u yaabanahay ninka ina geela wallahi billahi salla illa hora waxa maqlay nolosha Jabuuti waa way ku xiran tahay Soomaaliya baabeer war wariga Soomaaliya dabadeey meel shaahde ka abd baad asagada midda kale anti wada mar xishoon umad walaalahooda oo baab ah haday caawa نعم ميل دم على ميل واخد وراك انا بالليك وهذا ادوري وعفر وي كبراتيو ماني عفره حتى انه عبر جادو الصومالي يعني كي عفرت قبل لا سوي لي الصومالي ده ما كتب الله تعالى عليه معي وما داري واحد وي دبات شغل دعوه ودعينا حصل تاريخ حصل لكن حصل وجهي ما عرف حصل قبل لا ديبي قوره لا فجاي اخر لا يسو دري حسن والله بالله صلى الله فيس ماس بدشت وجهو هرتي ila u soo timay marka inaan isku duceyno dhaaleeyaha rabbiyuna dhaafi mahe wallahi billahi ma xasan wuu soo reebay because xasan maalin baa wuxuu qaadaya waxa uu aqoonyay ma banahay ma isoonayo ma kala jecla qabuur ha fukto ha ansuuro ummad ha ka qaybisiyo ciidan ha ka diro gabarta ha ku waxa uu bakar sala xasan waa shaqadii marka dalkeen wuu duceynaa dibaataas dhawaa abti abba ku salaamay abti inta kun baan eriga suba ka faayda labada kulli dhex iyo sababta fowsiyo waka fowsiyo wax leenahay wulaysa kulena qalbigaaga diinta kala jirna wax ku qaba karma leenahay ma jirtee aad baad abtu maasanta intaasaynu maanta ku soo gabagabeynayna waynu nu aragna waynu sugayna waana cadaata marka qoodiin iyo xaradii Soomaaliye aan isu tagna hadaba inaanu been iyo propaganda iyo plaayiya pass aan ku noolana maxaad ku diiday wixii ummadu lahayd marka la leeyahay shaqada kuma leeyahay dad kala qaadanaya maxaa laga rabaa war maxaa laga rabaa de ila wixii aad doorteen wakaas wixii aad doorteen wakaas kursi 4 sanadood soo wareegay oo Soomaali leedahay ayuu yiri malihiin oo aan fari ba leh hab maxaa noo daba socotaan ama aan dugaagad soo yaan maxaa marka koranka loo diidaya in dad halkaysa kaga dhigo koranka kale inta labadii siis ku qaraaxo bal waxa loo diidaya noo sheeg meen achibay miyaanahay war in kala kaxay wax Soomaali la yiraahdo ma jiro waayo maxamed baba bi inaysa Soomaaliya waraaniku waa mareecan waay waraaguhu dhiiqa ku gal kaba xagaamka dhiiqa loo galay balse ka saarax ee raysal wasaare ku xigeenta hadii xididkoodii sidaa yeelay kuwii qabay kii ay la dhalatay muxuu ugu dagaalamay waayo kuwii baarlamaanka joogay meeltaasina rugmadkeedii ahay rugmad labaad oo lan ka dhacay waa isma dhaanto iyo dhasheedii wax allaale wax Soomaaliya u soo socdaa ma jiro nin walowba gurigaaga yar khaatumadaasa ka dhow waxaas oo dhan khaatumada yar hala taageero wallahi khaatimo ka dhow oo ka daacadsan oo dawladu ka dhow ilaahay macbuudka baan ku dhaartay nimanka kala dambeeya yaa ilaahay garadadu way qabsadeen xilkoodii maamul bayna samaysan khaatumo ya Soomaaliya ka dhow
khaatuma nabo khaatuma formulooyinka bad ay noo dhigo sidayn wax Soomaali ku noqonayno idinka een nimanki door muqursi bad muqursi ya marka riwaayad iyo nacnac iyo Soomaalinimo hawiyo weydiye halku ku rugay ya kuwi u saabinay waraa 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 qasimku meelaha ka haya waraadeedi waraadeedi wadanka kaga oohinaya sidaad ilaahay wax idin siinaya caad baa kaga oohinaysaan tiya daldaloolisi ee aararte ya ee xikmadeedi iyo waxeedi iyo alaabtoodi baa nagala tagteen ayaa saa u balanbalaysay haddii inaga nala joog lahayd ka war albaabadaas ay noo soo garaaci lahayd mise wax fara badan marka ay ilmaaday rayaalo saak waxaanu leenahay ilmaaday rayaal wax allaale wax isugu keen jiree wallaahi ma jiree yeynaan been iyo balaayo isu sheegin wax isugu keen jiree Soomaaliya saak baa necebo cuqdad bay qaba wariyaa cuqdad qaba ninkan nasabadii dhammayd iyo wixii ummaddu lahayd ee Soomaalinimo baabiinaya zaanaga waxaan isugu sheekeynaynaa ma wixii ummadda Soomaaliyeed guushii u soo bogaan ka yiridii halkaa ka yiri looma baahna askar iyo wax difaaca oo hadda maxaa loo baahan yahay maxaa loo baahan yahay bilaas yaro meelahan marmaro oo wuxuu miyaan dalahayn aqligiinu waa ka qaatee qaato ma xabaari waa ninka u dhacayade ayaa ee masaajidada kaba la gelayay ayaa hebel ugu tan hebel ugu tanas inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxay garan boqol guyaal waxay garan boqol guyaal ayaa aan eegno ayaa iyo balcida idin la fariisan lahayd waa yahay taasina wal madrayal wata waxaan kala ku soo gabagabeynaya oo aan ku dhameystiraya inayna nisaaqo is ersalo habar awal aynaan dhibaato dhakada ka saarin nimankeena halkan joogay saaqa inaynaan habar awal dhibaato dhakada ka saarin aynu dhakada iska saaro reer walowba habar jeclay habar jeclay erso inamada yar leeleen waxaanu nahayeen maxay aadan qoladan waxaan la yiraahdaa SSB ee riwaayadaha soo dhigaya ele alaa saddexdii dibi waa noqonay saddexdii dibi ee libaaxu khiyaameeya marba mid curay nubaanta la cunaa maantana habar jeclaa loo soo dhigta yaa maantana habar jeclo ayaa loo soo dhigtay habar yoonisa ku xigta eg bal yaa soo dhigtay uu sheegaya isaga isa soo dhigtay bal ilaahay wuxuu ku baday dhul baantiya habar yoonisa qorina dhakadaad ku sidataay maxaad ula walaalood booda isku degaan baa tiro meel kala qaban maysaane simbal miyaanay taasay inta gabiil iyo hargeysa ma aad shaqo kulahayn ma gaso ma hargeysa ku tiim sa gabiil zaada siin bal aan isugu sheekeynayna ee waxyaalaha aan ka hadlayno iyo hadalka yar ee daciifka ee media hal mar ay meedan qashilay maxaan weelada ma soo gal inaad cawdino oo xaqiina idin sheegno waxa idin yimi Cali Barre iyo kuwa kale ee ka hooseeya ee habar jeclay meesha taagtaagin kuwa xidhxidhana kuwa saaxiib xidhay yaa qaaday inanka yar ilka xaseedin dooday markuu idin hadlay yaa qaaday habar jeclaa qaadatay yeelu bent ilaab ma habar walba ma iska dhacda ka saaraan habar halku ma jamhadeey leedo laba jamhadood Ciise Muuse Saad Muuse deegaankeedana u difaacanaysa cidna nacna lama doonto miyaad maqashay magacaad libaax bay gashay miyaad maqashay guryaheedii bay hubkeedu ku haystaa adiguse gurigaagii baad gaas iyo kabriin toortaagantay sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu